بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن داود يا الله كني واه تلفيشن كعالمي جا رايس تي في وحات كسر دباتان وركني هبيني مقدبة دا وقدر كرنا وحاكم دا ما ملك قبل كبنادر وسيكول الوه اللي عبشوين كل حريرة دولك أو كتاجن بده عاصمة مقدشو عندما دا دولة فدرالة كصوماليا أو هالقول قرشي سن كفلي دي جانا كترسن دقمة دا قلعد قبل كالجدود محكمة دا قبل كبنادر أو مانت أفريس تي دقيس جا فرقة سدحاد الدعوة الله استوصل على كل كترسن هي دا صعدال كجنسية دها لطليها السراء مدحبينها مرايكن كإننا عد مقراضي دي يحقوق الأدنها وما تسوق غاري قدها مقالة مقدشو كرسوريا لو توبري ما ملكة كرشبه اللي أو توبر وين لو قسو حري قدها مقالة مقدشو هكاك داوضي الانتاس وحاي أهيين قدبضا واركين كوضو قدور كرون هاتن وحاد كسو دباتان واركي أو فتسان isku soo noqod wanaagsan daawadiyaal aanu ku bilaawno warkeena maamulka gobolka Banaadir ayaa si kulul waxa uu hadlay arimaha la xariira dhulalka oo biriyi dambayl isku heesheystay iyadoona maamulka gobolka Banaadir shir jiraayid oo ku qabtay aqalka dawladda hoose ee xamar oo kaga hadlay dhulka Casa Italia oo ay leedahay dawladda Talyaaniga Sheikh Yusuf Hussein Jimcaale madale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dawladda hoose ee xamar lagu amray in dhulkaas ay baneeso bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد ما أنت تاي أحد تاريخنا يكون بأنت هاي لحدي بش السديدات لبكون يسدح لباطنك waxa shirkayna jaraa'id ka dhigan yahay dhowr qodob oo isugu jirto xaaladaha bariyahan magaalada Muqdisho hawlaha ka socda annagoo rabno in aan shacabka magaalada Muqdisho degan gaarsiino waxyaabaha bariyahan ku batay social media oo runtii waxaa badan lagu tilmaami karaa shax darro oo cid kasto iska hadaaqayso meediyahana ay iska soo qaadanayaan ay gudbinayaan ayagoo wax xaqiijin ah aan sameynin ayaa ku batay magaalada taas ayaa waxay keentay inaan ka jawaabno marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Alle subxaanahu wa ta'aala أنا وافجينا نقرت سيي إن أنا أخذ من أمد أن صوماليات سي دا عدة وفنانة إلى هنا ونلاقيا سي دا سلم مدة وحنو جم هاد علينا هنا ما لحظة نقصر رئيس وور مدحوينها لذلك دار أيوج جيران دبر جوينتا خوارجتا يا حورينتا قبل هذا صوماليا أي ولي كرفانايان خوارجتي أي كودن بيان سيد الله عرب ترى لها تاسو كانتي مدحويني إنه كجور عاصمة دي وحفيز كيسي كجور أو تغو ما ركت قبل دي دحو جور سيد الله حريو خوارجتي مدحوينا نواكم هاتين وانوكم مهد علينا هنا السيقة إيا انتي هلكا أرى عضي شقادنا أوتاقن انت اسكدب waxaan rabnaa inaan halkan ka soo gudbiyo qeyla dhaanta bariyahan yeerayso oo aad wada maqleysiin oo ay qolo ay ka cabanaysay Casa Italia kicintii laga kiciyey qolo ay ka cabanayeen warshadii isbuunyada oo ku tiilay laboorka agtiisa iyo marmarkii soonahaas qolo ka qeylinaysa gubadley iyo waxa racade iyo Soomaalahaas ayaguna ka cabanayo inahaas ayaan rabnaa bal inaan wax isaga sheegno haddii Ilaahay yiraahdo runtii markaan ka bilaabo dawladda Soomaaliya sadex labada socotiinba waa dawlad ay dadku soo doorteen oo baarlamaanteri ah oo diyaar u ah inay u khidmayso dadka dawlad waa garsoor iyo fulin marka إنسان لو ذا سعنبا وحاج جرا إن بدنه كمد
dhulalkii danta guud ay lahayday dawladda Soomaaliya ay lahayday ama kuwii sida gaarka ah dawladaha kale ama safaaradaha ambay u lahaayeen in badan oo kamid ah waa la degay waxaa laazim ah ama waajib ah markay u baahdaan hay'adahaasi dawladda in loo baneeyo meeshii ayagu ay ku shaqayn lahaayeen sidaasi la mid ah shacab Soomaaliyeed ayaa guryo ku lahay magaalada Muqdisho hantidoodii waa lagu habsaday haddii intay dacwo tageen dacwadii lagu jid helay maxkamada ay xukuntay qaarkood dokumenti faalsa loo sameystay maxkamada ay xukuntay la fuli tago in la yiraahdo anagaa lay kicinaa iyo anaa layla dagaalsan yahay iyo intaasoo sanaan ku noolaa iyo aqliyad ma noqonayso waxaan la wada soconnaa sanadihii la soo dhaafay fulintu inay yaraatay taasna ay sababtay in dadku ay u dacwo tagaan khawaarijta ay u dacwo doontaan ay xukun doontaan oo halkaasi maaragtay loo aadi jiray annagoo maanta dalka madax ka ah dowlad ka ah ma rabno in loo khawaarijta inaan gaarsiino dadku inay khawaarijta u dacwo tagaan maadaama awaamirka soo baxday in dadkii dacwo tagaan garsoorkii markii garsoorku uu wax soo xukumanayo hay'adii amniga ay fuliyaan waa waajib ka saaran waa intaa markaan ka gudbo waxaan rabaa arrinta kaasa Italiya saan la wada soconnaba kaasa Italiya Talyaaniga iskale caan ayuuna ku yahay safaaradda Talyaaniga warqaddii ay soo dirtay waa taa warqaddii ay soo dirtay waa taa warqaddii wasaaradda khaarijiga ay ku soo xirtana waa taas warqaddii gobolka Banaadir uu ku xirana waa kaa waxay soo martay dariiqi saxda ahaa ay ku codsanayaan safaaradda Talyaaniga ay leedahay waxaan rabnaa in noola baneeyo dhulkii aan lahaynay oo kaasa Italiya la dhihi jiray inaan uga furno adeegyo ummadda Soomaaliyeed dhallaanka dhallinyarada Soomaaliyeed aan shaqo abuur ugu sameynay xirfado sidaa darteed waxay soo codsadeen in loo baneeyo markay codsadeen annaga toosna ma soo aadin wasaaradda arrimaha dibadda ay aadeen wasaaradda arrimaha dibadda warqad noo soo qortay warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga waa kuwaasa tii aan ku xirnaa waa taa oo aan leenahay hal la baneeyo marka kaasa Italiyo shakhsina ma lahayn cid gaaro leedna ma jirin cid alle cid joogto ama deganeedna ama sharci daraha ku deganaato ama sharci ha ku deganaato si ay u sheeganayaan qaarkood sharci maba ku deganeyn go'aan waxaa lagu gaaray in laga guuro taariikhda goormay ahayd markaan warqadda qornay waxaan qornay annaga waxayna soo gaartay 23kii bishii 3aad ayayna soo gaartay 2023dii annaguna waxaan warqadda ku lifaaqnay 25kii bishii 4aad 2023kii abril iyo may iyo juun iyo julaayo hadda dhammaatay intaas ayaan sugeynay oon maalinba maalin ugu kordhinaynay taasna waxay sababtay markii dambe in go'aan la qaato sidaana looga raro dadka ayaga ahaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay howlgalo qorsheysan ay ka sameeyeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan isla markaana howlgalada noocan ay sii wadi doonaan ciidamada kumandooska ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo yaqaan Danab iyo kuwa gaarka ee howlgalada sameeya ee Gorgor ayaa waxa ay howlgal amni xaqiijin ay ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo hoos yimaada degmada Galcad ee gobolka Galgaduud howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan isla markaana ciidamada ee deegaano badan ay ku mareen ayaa waxa ay saraakiisha sheegeen in uu ahaa mid qorsheysan howlgalkan isla markaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay waxyaabo badan ku qabsadeen deegaanada Eel Qurac, Golof iyo dhulka hoodka ee u dhaxeeya Cali Libaax iyo Alfred ayaa howlgal laga sameeyay ku sugnayeen xubno ka tirsan shabaab oo dadka deegaanka culaysay badan ku hayay sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada saraakiisha hoggaaminaya howlgalka ayaa sheegay in ay ka war heleen xubno ka mid ah shabaab oo si dhumaaleysiya ku imaanaya deegaanadaas dowladda federaalka Soomaaliya ma sheegin qasaare ka dhashay howlgalkan iyo waxyaabo lagu soo qabtay hase yeeshee saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan ay sii wadi doonaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kol hore waxa uu ku dhawaaqay in howlgaladan ay sii socon doonaan isla markaana ciidamada dowladda looga baahan yahay in howlgalka iyo dadaalka nafurnimada ee dalka ay ugu jiraan si laba jibaaraan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Bare oo dhowr jeer hore fariismaha ciidamada hore u booqday ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay garab taageen isla markaana loo baahan yahay in amniga la xaqiijiyo saraakiisha ayaa sidoo
sidoo kale waxa ay kula dardaarmeen in howlgaladan ay noqdaan kuwo miro dhala isla markaana ciidamada loo baahan yahay in garab istaag loo muujiyo deegaanada galmudug ayaa xilligan waxa la qorsheeyay in wajiga labaad ee dagaalka laga bilaabo iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaas ku sugan yahay kulamo gaar gaar ah ayaa halkaas waxa uu ka wadaa madaxweynaha asigoona kulan la qaatay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaariya Qorqor iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad isku soo wada duubay howlgalka ciidamada danab iyo gorgor ee sameeyeen iyo sidoo kale howlgalada guud ee dalka lagu xaqiijinayo amniga laguna xoreynayo ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay sii socon doonaan isla markaana loo baahan yahay in guulo miro dhal laga gaaro maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay maanta u fariisatay dhageysiga dacwadii saddexaad ee loo heesto saraakiil ka tirsan hay'adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha xeer laalinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in saraakiishan ay ka tirsan yihiin laanta socdaalka iyo jinsiyadaha wuxuuna goobta ku soo bandhigay cadeymo loo haysto mudane gudoomiye inta aan ogaanay eedaysane Cumar Macalin Nuur waxa uu bangiyada Brevetka bangiyada gaarka loo leeyahay ku leeyahay saddex akoon ayuu leeyahay mudane gudoomiye saddexda akoon ayuu u isticmaalaa dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed intaana galmudane gudoomiye ayaa waxaan rabaa inaan baraarujiyo marka koowaad dembiga lacag dhaqistu inuusan ahayn dembi gaar u taagan uu ka mid yahay dembiyada isa saarsaaran ama dembiyada ka dhasha dembi kale inuu yahay markaan sidaa leeyahay mudane gudoomiye lacag dhaqistu sideedaba ma aha dembi gaar u taagan ama keligeed bilaabata keligeedna dhammaata lacag dhaqistu waxaa shardi ah inay ku xidhan tahay dembi ayada ka horreeyay maadaama marka eedaysanayaashu ay ahaayeen yihiin eedaysanayaal ku eedaysan 241 oo ah musuq iyo xatooyo xoolo dadweyne waxaan rabnaa maxkamadda sharafta leh inaan u muujino ama horteeda aan ka cadeyno inay jiraan tuhuno abuuri kara inay eedaysanayaashu ku lug lahaayeen musuqaas kadibna ay dhex mariyeen akoonadooda ama dhaqdhaqaaqyadooda maaliyadeed ee gaarka u leeyihiin lacago aysan qeexi karin meesha ay ka imaadeen ama aysan caddeyn karin meesha ay ka imaadeen iyo meesha ay u socdeen midna taasi ayaa muujinaysa mudane gudoomiye in uu batay ama lagu eedeeyo eedaysanayaasha marka koowaad dembi musuqmaasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne waa marka labaad in lagu eedeeyo qodobka labaad ee xeerka lacag dhaqista mudane gudoomiye afarta akoon ee uu leeyahay Cumar Macalin Nuur ayuu saddex ka mid ah u isticmaalay dhaqdhaqaaq maaliyadeed waxaan ogaanay in eedaysanaha uu dowladda Soomaaliya mushaar ahaan uga qaato $1,500 waxaan ogaanay inuu eedaysanuhu ahaa agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta hay'adda socdaalka jinsiyad sidoo kale mudane gudoomiye wuxuu waaxda shaqadeeda bilaabay January 2019 oo macnaheedu tahay inuu ka shaqeynayay 4 sano iyo bilooyin ka hor muddadaas mudane gudoomiye wuxuu ka shaqeyn jiray mudanayaal wuxuu ka shaqeyn jiray isla hay'adda socdaalka waax kale oo isla airborka magaalada Muqdisho haddaba mudane gudoomiye markii la fiiriyo dhaqdhaqaaqiisa maaliyadeed ee uu eedaysanahaasi sameeyey muddada 4 sano iyo barka ah ama 3 bilood ah ayaa tusaale sanadkii 2020 mudane gudoomiye sanadka 2020 eedaysanuhu wuxuu sameeyey $1,600,200 oo ka baxsan mushaarka ay dowladda Soomaaliya siiso sanadkaas 2020 2021 $1,600,200
oo ka baxsan mudan gudoomiye mushaarka ay dawladdu siisay ahaa 1,500 dollar. taasi mudan gudoomiye waxay muujinaysaa hadii sanadka dhan lacagtiisaas la isku daro sanadka dhan mushaarka uu xaq u lahaa ee dawladdu siinaysay ee qaadanayay waxay ahayd 10,000 ama 13,800 dollar ayay ahayd mushaarka uu sanadkaas qaadan lahaa. hase ahaatee lacagta cadad kale oo akoonkiisa martay oo uu eedaysanuhu markii ay hay-aduhu wareysanayeen hay-adaha baaristu uu address Greenway meesha ay ka imid meesha ay ka timid ayaa akoon ka mid a akoonnadiisa maaliyadeed martay oo aan maxkamadda la wadaagi doon. mudane gudoomiye sanadka 2022 eedaysanaha akoon ka mid a akoonnadiisa maaliyadeed oo ku leeyahay bankiyada brefoodka ah waxaa martay 1,177 dollar oo ka baxsan mushaarkiis. weliba akoonkan aan ka hadlay mudane gudoomiye waa akoonka uu mushaarka ugu soo dhaco. la taliyaha sare ee madaxweynaha Mareykanka ee dhanka xuquuqul aadanaha ayaa waxa uu soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho iyadoona xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo dhoweeyeen garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. salaam ayaa Xamse Cabdiwarfa, waxaan leenahay soo dhowow, kusoo dhowow Soomaaliya, caasimadda dalka kusoo dhowow. aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan soo booqato dalka imaato. waxaan rajaynaynaa insha allah labada maalinoo soo socota nala joogtidna kulamo iyo inaad maaragtay la qaadato dalka dadka warbixino aad ka dhegaysatad ilaa yiraahdo. marka waa ku salaamaynaa dhammaanteen qalbi furan iyo dadkaagii ku jecelan kugu soo dhoweynaynaa kusoo dhowo dalka insha allah hadduu ilaah yiraahdo. kelmadaadii mahadcelintaadana insha allah xildhibaanadii senatariyada iyo asxaabta saakay kusoo dhoweysay inaad la wadaagto. soo dhowo excellence. runtii sharaf aad iyo aad aan soo koobi karin dareenkayga qaaliga ah in maanta aan joogo xarunta ummadda Soomaaliyeed, magaalo madaxda ummadda Soomaaliyeed, Muqdisho. magaalo aan runtii markii ugu dambeysay anigoo 10 sano jira aan ka tegay, muddo 3 sanona aan ka maqnaa. waad qiyaasi kartaan dareenka aan maaragtay iyo shucuurta aan u qabo inaan maanta soo noqdo oo aan maaragtay idinku soo salaamo halkan. waxaan u mahad celinayaa madaxda qaaliga ah, xildhibaanada, sanatarada, xukuumadda, madaxda xukuumadda halkan joogta, urur bulsheedka, iyo cid kastoo maaragtay miisaanka iyo meeqaamka maanta halkan ay ku joogto. soo dhaweynta qiimaha badan ee igu soo dhaweyseen magaalada Xamar. waxaan sida wasiirad Firdowsa maaragtay runtii shaqo aad iyo aad u qiimo badan ka qaadatay soo dhaweyntay, iyo maaragtay ahna qof aanu tirsano Mareykanka iyo Soomaaliyaba labada meel baanu ku tirsano. farxad runtii gaar ay tahay. waxaan rajeynayaa insha allah maalmaha soo socda inaynu xilli isku helno. ujeedada safarkaygu runtii waxa weeyaan meel aan maaragtay runtii miisaankeeda ay ugu weyn tahay, muddo 3 sanona aan jismi ahaan uga maqnaa laakiin aan maskixiyan iyo dareen ahaan aan joogay. maalin walba oo maaragtay aan soo kacana aan maaragtay niyadda ku hayo inaan maaragtay aan imaado si kastood uga warhayso xaaladda waddanka ay hooyo. marnaba lamid maaha markaad timaado aad la kulanto madaxda dowladda iyo madaxda bulshada, shacabka iyo ehelka maaragtay meesha ku nool, aad ka warqaadato xaaladaha jira dadkanaga qurbaha ku nool, gaar ahaan ka mid ah xukuumadaha maaragtay meelahaanu joogno sida dowladda Mareykanka. waxaan aaminsannahay inay na saaran tahay mas-uuliyad dheeraad ah, taasoo ku salaysan inaanu u nahay buundo ama bridge laba continent oo qaaradda Mareykanka aan joogno iyo meesha maaragtay aanu kasoo askunnay ee asaaskanaga iyo salkanaga u ah. xuquuqda iyo ilaalinta dadka Soomaali iyo xuquuqda dadka Muslimiinta waa waajibka koowaad ee na saaran.
marka runtii sabahan u imid ayaa ah inaan dareen shakhsiyadan ka qaato aan fahmo si ay igu sahlanaato shaqadeeda ka dowlad ahaan iyo shaqadeeda shakhsiyeed ba ee bulsho garsoorayaal loo toobaray maamulka Hirshabeelle ayaa toobar waxa loogu soo xiray gudaha magaalada Muqdisho garsoorayaasha ayaa waxa loo sheegay qaabka dacwadaha loo qaado iyadoona muddo toddobaad wax ka badan ee gudaha magaalada Muqdisho toobarkaas uu ka socday markaan tagnay meeshii maalinka ku xigay waxaan sameeyay imtixaanka inaan qaadno isla maalinka habeenkeedii waxaan saxnay imtixaanka maalinkii ku xigay 15kii bishii June waxaan qaadnay interview-gi ama imtixaanka afka isla maalinka habeenkii ilaa habeenkii waxaan saxnay imtixaankaas waan ku guuleysanay waxaan la wadaagnay tiradii soo baxday gudoomiyaha maxkamadda sare muddo saddex toddobaad ah oon ku jirnay tababarka garsoorka waxaan ka korsannay tababarkan aqoon iyo khibrad taas oo wax weyn ka tari doonta kor u qaadidda iyo cadaaladda kusoo dabaalidda guud ahaan dalka Soomaaliya shaqadaas oo juhdi tiro badan u baahan cilmi u baahan dulqaad u baahan annagoo dareemayna intaasba in ay daruuri tahay in lana ku qalabeeyo haddana sida aad casharada ee khubaradu u soo dejisay dhammaan waxay ku fadhiyeen baahiyaha markaa la dareemayo inaad u baahan tihiin tababarka waxaa waaye kelii aqoon maaha ujeedka ugu muhiimsan oo laga leeyahay qofku waxaa laga yaabaa jaamacadu ka soo baxay uu soo dhigtay sharcigii uu soo dhigtay qaanuunkii soo qaatay aqoon intii loogu talagalay laakiin waa qofka in loo diyaariyo inuu noqdo qof wajihi kara caqabadaha ka hor imaanayo marka la gudagalayo shaqada iyo garsoorka kasoo gudba darajada saddexaad meel lagu qaado in yacni maxkamadda sare ee dalka ewelba ay intaas ayadu haysay xukunada kasoo gudba Hirshabeelle in ayadu qaado laakiin hadda kadib waxaan rajaynaynaa inaan culayskaas ka qaadi doono oo ay shaqadaas Hirshabeelle maanta waay u dhan tahay garsoorkeedii inay hawshaa guda doonto cidda keliya marka qaadatay ee nasiibka u heshay inay macnaha u ahay akhlaaqdii iyo macnaha dhulkii iyo madanigii iyo ciqaabtii inay macnaha bartaan wada qaataan oo dad khibrad leh intay soo istaagaan khibraddoodii usoo khulaasayaan usoo kooban yaa oysan ka baahbaahsanayn ee lagu shubo wacdinka marka qolaha ugu nasiibka badanna waa tihiin marka waxaan rajaynaynaa juhdigaas idan galana inaanan ka shallaayin waa hagaag daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa warkeennii habeenimaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rise TV warkan aniga Cabdirashiid Sandheeraadi la socodsiinayay waxaan u mahadcelinayaa asxaabtii igala qaadatay tabin diyaarin iyo farsamo intaba warkan warkiisa xigeenka ku kulmeyno nabadgelyo.